بنيجان سانلايت وحال الله استاري كون سوال بقى لبدي كون يافر يطبنكي وحالو كبلونا هالقاري هادنا مانت وحالو مرينا بقولي يكونتون يلبا تراج يوه لباتن يافر استري تراج ما شاء الله وغيران وحوايا بقول يكونتون يلبا تراج وحاو شقايا من وتيم بالوغو ولا سعودا ودد كبادن صدح بقول يو سامتين مقارنة ساعة لان صدح بقول يطبن oo community-ga ah oo shaqo u sameeyay kuwa yar yar oo waxa way istareeg taraagada aan hal qof lagu wada oo iyaguna shaqeeya oo 23 waa 23 kalato total-ka guud waxa way waxa sanadkii hadda la soo dhaafay company-gani shaqo u sameeyeen ilaa 400 oo qof oo Soomaali ah oo community-ga ka tirsan oo shaqo maga ka shaqeysta meeshan waxa way si waxa way iskaashiya oo wada jira ayaan magaranaysaa hadii la ku rayay aan ku soo gaaray meeshaas aan waxa way haddana wuxuu marayaa meesha tirada noocaas iyo magaranaysa meesha noocaas waxaanu gaaray hadda alxamdulillaah rabbil caalamiin mar walba ilaah baa mahad leh inaannu bilna weyn oo geerishkii leh car washkii leh fasiya taraagadii istaa la dhiganayay ilaa 200 oo taraag magaranaysa iyo taraalayaashooda iyaguna magaranaysa ugu soo siyaadinay kambaniga marka hore ayaanu u soconaa aan insha Allahu bindillahi alkarim waxaan rabbi ka rajaynaynaa intaas iyo kasi badan ba inaannu wax qabadka aan noqo oo magaranaysa markastana ku tiirsan community-ga Soomaalida iyagana magaranaysa shaqo sameeyayna annaguna magaranaysa inaannu dadaal dheer iyo aanu sii sameyno sidaas ayaanu ku soo bilownay halkaas ayaanu marayna alxamdulillah rabbil alamin. Welcome to Sunlight Logistics. My name is Mike, safety director. Here at Sunlight, we pride ourselves in hiring the best qualified drivers to run in our fleet. We even reward drivers that get roadside inspections that pass level ones, level twos, level threes. Reward them for doing a great job. Thank you. Marahim halkani waa xafiiska Sunlight Logistics aan maanta ku suganahay. Waxaan maayaa in badan oo deegaanka ah dadka ku nool way yaqaanaan kambiga Sunlight. Ee aad ay soo baxdo sameeyada fidiso sideedii waqtiga jira Sunlightna laacday. Saamaysay dunida adduunka hadda Sunlight gaadhay magaceedu waxaan umaleynayaa dal iyo dibadba dad badan baa ka yaqaana xataa waxaa laga yaqaanaa saynkeed oo nalooga soo sheegay dhug badan oo Afrika ka mid ah calaamadii Sunlight baan u aragnay laga yiri maasha Allah waxaan halkaa wada gaadhsiiyey wada jir iyo dhalinyaro u dadaashay haddeer waxay lagu soo kordhiyey Sunlight qaybo kale oo ka mid ah Straight Raga oo iyaguna local chaviski iyo community-gi shaqooyin badan iyo fursado badan ay uga soo baxeen awal hore waad ogeydeen inay muddo yar oo gaaban ay gaadheen number aad u sarreeya ahna kimbiyada hadda one of the fast growing kimbili oo hadda eeriyadan aynu joogno ama community-gana Soomaaliyeed aynu leenahay ah qolkiiba sagaashanna iyadoo aysan ahayn wax midab takoori jirin dad badan oo community-ga ay ka shaqo heleen kala shaqeeyaan ama si kale wax u geeyaan ama family-oodiiba ama ya man soo dhaadar qofkan ka shaqeyn isagu family-gisa qof ma ka shaqeeya ama qof asxaabti saaba ka shaqeeya waanu ku soo dhaweynaynaa dadweynaha kamca furan iyadoo ay joogaan shaqaale u carbisan oo u tababaran shaqada ay qabanayaan kana jibakeen.